gudaha Soomaaliland ee qaranka dhanka amniga uu qabilsanayd ayaan ku soconahay Yasiin Haaji Maxamuud Xiir Faratoon wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ay garabkayga madax heligan fadhiya ee saacad wasiir waxa faahfaahin naga siisa ee muddooyinkan ugu dambeeyay wax soo noqnoqonaya khilaafaad dhanka dhulka ah wasaaradiina oo qaranka dhanka amniga uu xisaaran sidee ugu diyaar garowdeen maxaa seenta badan keenay talo arrimaha la xiriira khilaafaadka dhulku waa kuwo aad iyo aad u fara badan dhibaatooyinka ugu waaweyn naga hortaagan shaqada iyo inaanu qabanno waxyaalaha xilka naga saaraabay ka mid yihiin gobollada dalka oo dhan meel aan khilaafaad dhulkii ka jirin oo aan la isku hayn ma jirto meel walba way ka dhacayaan qaarkood waxay keenaan shaqaaqooyin xunxun iyo dagaalo iyo ama si guud dadka u dhexmara amaba si qof qofa u dhexmara meel walba beer iyo guri yar iyo dhul iyo jagooyin iyo dhul la boobay oo mataqaana dadkii ay mooday dadkii in dhulkii lagu qaaday aad mooday ayaad ka taagan arrintaas waa arrin dhib weyn way jirtaa dalku dhan way ka jirtaa annagana howlaha iyaga in badan oo ka mid ah iyo waqtiga iyaga in ka badan oo ka mid ah ayaan naga qaadataa haddaanu wasaaradda tahay hadday buliiska iyo mataqaana ciidamada amniga tahay hadday waxaha dhulka la xidhiidha guud ahaanba tahay marka waa dhibaato weyn oo taagan gobollada dalko dhanna way ka jirtaa arrinta wajahle mudaharaad baa saacad wasiir ka dhacay dhanka amniga si weyn baad uga howlgasheen maxaa khasaaraha bulshada kala gaadhay iyo ciidankii ka howlgalay arrinta waxay ka mid tahay un shaqaaqooyinka badanaa dalka ka dhacaya halkaa dhulba la isku qabtay laba ruux oo maxaatoba ku dhintay ilaahay ha u naxariisto iminkana dowladda iyo maamulka deegaanka iyo boliiska iyo gacanta lagu wada hayaa si wanaagsan baana loo qabtay ilaa iminka wax dhibaatii kama taagnoo dambe deegaano ka tirsan degmada elaf weyn ee gobolka sanaag muddooyinka ugu dambeeyey dhankooda waxaa socday khilaafaad bulsho deer wadaaga oo halkaa kuwada dhaqan soo kala dhex galay nabada in bay ka waday xukuumaddu oo wasiir ahaan aad adigu hogaaminayso dhankii amniga aad ka howlgelisay balyaga wararkii ugu dambeeyey maxaad naga siin kartaa xog arrintaas sidaad u sheegtay dee way jirtay wax la wada ogaabay ahayd halkaa laba reer baa isku dilay oo wada isku oodaha oo isku nool ahaa oo isdhalay oo isku dhex jiray baa dhibaatooyin shaqaaqo dhex martay dowladduna way u gurmatay waxaa kaloo usoo gurmaday guurti iyo maxaato oodo dhaqameedyo aada u fara badan oo meelo kala duwan ka yimi oo jamhuuriyadda alxamdulilah si wanaagsan baa gacanta loogu qabtay inkastoo ay dib soo noqotay haddana mar la hakiyey oo gacanta lagu qabtay haddana wax dib u dhaceen dowladdu arrintay awaamir bay ka soo saartay iyo maxaato xukun badan oo ay riday iminkana waxaanu ku howlanahay sidii aanu awaamirtii iyo ballanqaadadii iyo wixii go-aamadii aanu halkaa ka gaadhnay sidii aanu fulintoodii u dhammaystiri lahayn alxamdulilahi rabbil caalamiin meel wanaagsan bay noo maraysaa dhaqsayna u fulayaan kulle awaamirtii iyo go-aamadii aanu soo saaray badankoodu ama dhammaantoodba haddii ay go-aamadaasu aanu alaha annagii aanu ku ballanqaadnay aanu dhammaystirana waxaanu falanaynaa inaanu inta kalena israacinno oo markaa labadii beelood laysu keeno oo amni iyo heshiis iyo nabad la dhex dhigo ugu dambeyn saacad wasiir Yasiin Haaji Maxamuud Xiir Faratoon anagoo kaaga mahad celin waqtigaaga qaaliga aadna siisay dhanka amniga doorashooyinka Soomaaliland waxaa xilligan soo food saaray xilliya doorashooyin doorashada madaxtinimada kaabiga nagu soo haysa dad tiro badan baa ka qaybgalkeeda dalka dibaddiisa uga iman doonaa saxmadda wax badan baa iska bedeli doonaa amni ahaan sidee wasiir ugu diyaar garowdeen arrimaha doorashooyinka waxaan ugu diyaar nahay sidii aan ku weeya waxyaalihii hore hadday noqoto diiwaangelin hadday noqoto doorashooyin awalba loogu diyaar garoobi jiray waanu haynaa maxaato ciidan ku filan oo amniga ilaaliya insha allahu de muddo aanu weliba haysanaado intaana wixii naga dhimdhiman baanu kaga sii talageli doonaa oo kasii diyaar garoobi doonaa uma aragno in wax dhibaatiya aanu kala kulmi doono inaanu amniga ilaalino doorashooyinka iyo wixii kale hawlee la qabanayaba dadka iyagu ka hor imaada doorashooyinkaas amni dara sameynaya farinta u duraysa maxayta t
تي وحنو دري يحوي عد لقى دول قادر يا مشتو حولها دورشدا عد عرقلة ديسة أما كهرت مادة أما إسكت إذا هنا محاي تولي بعد تيسو حكيسو عد لقى يلي يا مشتو دول دنو وديار جروبيسا وانا وديار وانا لا إعلان ليه والله دول قادر ما يعد إسكت إذا حولها هنا حكيسو أما سنتي وزير thank you so much.